xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee u ciid maxamuud cali saleemaan ramax oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka wadahadalladii u dhexeeyey axsaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale xukuumadda soomaaliland waxaanu fariin u diray xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye maanta waxaan halka kaga jawaabayaa jawaab ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye iyo isla markaa xogayaha guud ee xisbiga kulmiye iyo dhowr arrimood oo kalan ka hadli doono run ahaantii gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye shir jiraayaduu qabtay ayaa wuxuu ku yidhi oo ka dambeeyey markii labada xisbi hadleen si guudmarana ay uga hadleen kala kicii aanu ku kala kacnay shirkii oo runtii eeddiisa uu gudoomiye ku-xigeenka labaad maxamed cabdileere uu ka dhigay in labada xisbi diidan yihiin in la qabto doorashadii taas iyadoo aan ilaalinayno karaamada dalka iyo dadka iyo wixii guryaha hoostooda la iska yidhi haddii aan runta laga sheegaynin dee in laysaga jawaabo ayaa imanaysa waxa weeyaan waxa u sabab ahaa kala kaca aanu ku kala kacnay shirkii lixlixdii xubnood ee xisbiyada qaranku ay soo xuleen oo weliba odayeynteeda uu lahaa xisbigan u cid uu lahaa oo waddanina uu soo qanciyey kulmiye isagaa kala keeyey marka sababta uu ku kala kiciyeyna iyagaa lahaa hadday idi diidan tahay labada xisbi ee mucaaridkii ma diidana doorasho in la qabto diyaarna way u yihiin saacad walba waa kalaan isagana halkan kelmad kaliya ka odhanaya xogayaha guud ee xisbiga kulmiye waxaan sii sheegayaa dadka rajada ka qaba xisbiga kulmiye ayaan example yar usoo qaadanaya xogayaha maalin oga jir jiraayad qabto wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey ramaax iyo ka waran baa la yidhi jaamac shabeel iyo wuxuu yidhi ramaax xisbigaba ma ahayn dad badan oo isu haystay inay xisbiga yihiin marka anigu xisbiga kulmiye noqon waayey markaas yaa ka soo shaqeeyey yaa usoo shaqeeyey waa tii aan lahaa xilku xisbi ayaan ahaa dadka taageerayaasha weli kusii sugan ee u haystay inay xisbiga kulmiyeen waxaan u sheegayaa inay ashkhaas yihiin ee aanu jirin xisbi kulmiye la yidhahda aanu jirin waxaana u markhaatiya kelmaddaa uu xogayuhu ku dhawaaqay aada iyo aada baan uga xumahay falkii lagula kacay oo iyagoo ah maanta xisbigii talada ayay shalayna mucaarid ahaa gudoomiyihii jaashabeel maalin dhoweed halka waxaa ka dhacay reer baydhi waana la gubay ood iyo wax laga gubay odayaal baa yaacay mee boliiskii meeday wasaaraddii arrimaha gudaha meeday kuwii lalahaa aabay ka hortagaa meeday roolkii xukuumaddu ku lahayd inta reerayo iyo tamayaan runtii waa nasiib darayn haysataa aan laga aamusi karaynin waa in fariin aanu u dirayno madaxweynaan leenahay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu waa inay xilkoodii maxamuud cali saleemaan ramax xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee u cid isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilay maayarka caasimadda hargeysa oo uu ku sheegay inuu gabay shaqadii uu hayay qaranka sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday idaacadda radio hargeysa oo uu sheegay inaanay qayb ka midi haatan shaqaynin isagoona ugu dambeyntii ka hadlay heshiiska ay somaliland la gashay shirkadda db wall oo uu sheegay inay halkaasi ku dayacan yihiin shaqaalaha u shaqeeya dekedda magaalada berbera lagu qabanayo waxa iyaduna intaas dheer runtii oo nasiib daraa marka qofku garan waayo shaqada uu xil saaran yahay waa maayarka hargeysa iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid a xukuumadda musabixi soo dhisay waxaa halkan uu ka hadlayay maalin dhoweed maayarku isagoo excuse u doonaya wax ummadda oo dhammi isweydiinayso oo ku taagan ayaa wuxuu yidhi golaha guurtidaanu rarayna golaha waxaanu rarayna awoodda xagu ka keenay wax ku raray
ميانو ماير بقالاهين عدسك حقوق قيمي مدحوينها صوقري مو قدومية قورت دا يدي ماشوه نغير تين قبدل لول نوضون ما بارلمان كان صوقت صدي ما قد دين اشقطين تقارنكا ايا صوق صارتي او تلي مقالتي والله بلالين ايا ايو مثل قبيالت بلوغة شهده من دهال كير بلور هرايا محال لو قيبين ايا ومدا وحلاي ماير كا ويضيع عنت هاي الشقطات ويضيع عنت هاي هرقيسة ماير كيدي ويضيع عنت هاي صاحب وزارة دو كوكول درايستي دب حي كوكول درايستي وإذا عدي بابا فريستي وزارة دي ورفافين تلفتي ويكوكول درايستي وإذا عدي بابا خلطي حكومة دي دورات بان وقود دالي شردي ننكستات كاياك طبع سيدا درادد ووحيابها كينية إن مركان وقيمين حالة دالك برايد أو مدول بسيط أو صوبر لكتون إلا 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 مدو إنا يتلاي سكوتي ما دا إيا واجبا وإيا وحانو أركينا هو قانكي دالك أو لحضيبانو أركينا إنتبا لعك بيعان بيكو بحيان لكن كما موقتو مقالة لقليي لباتن مليان أو دولار مقالة لقليي أما لعك كلو لو لعك لقليي مقالة دي كمان موقتها قف كذي بيقول كل أو عم مالوت بربرو حنشوفه كذي كسر أو عم يد كده أولوك تشبنين لوجا بقنا يو ده هرجي سال ولا سعر دكتور كيل لها 2 مليون بلغو قوي إيش شركة قالت هي إلا ما هي هدا و ماله يقول لي تويان قلت هي ومال طبيعة قارلة ومال كل ومال أباهن إن وحل جلينيا وبالفائدة بعلاقة دونه بقول كيوت دوات نور اللي قلي يصدق كلامنا إذا لتشعلي اللي قلنا سنوتشين يا هلا صية وحلانا وح كلو يدونا تاجن وعبت كيدو مالو والبتاجي حرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسا.